kan oo surgery ah maaragtay oo wax qala een dhaqtar ah unde hooskiisa inuu iska joogo mooyaan halkan kada sidaad maanta adu aad tahay inuu noqonayo shakiba igaga jiray laakiin hadii meelo gaar ah hoosaldhigii aad u sameysaan baan u maleeyin in ay soo yar dhawaan lahaayeen een macnaha mahma xadashaa waxay ahayd si shoom yaal ballaashi saari ku jaar macnaha ninkan maanta cunin biribu ka shalay gartay marka ninkan maanta wadanka u shaqeysanin biribu ka shalay marka waxaan leeyahay aqoonta dibadda lala fadhiyo wadan gudiisa lala yimaado saldhigna wadan gudiisa noqonay aad iyo aad aan saldhiga aad iyo aad baad u mahadsan tahay maya waan baxayna laakiin meeshu qaboon wey midhahan kale waxaa iska leh wadanka Ogadenia cid kale oo leh ma jiro hadda lacag ma daas leeyahay waa waayay waa guud lacag ma jirto waa ka dhigaysaa saad doonto halkaas ka sii dara waa in aad uga dhareegto sida ugu fiican ee ugu kalsoon badan xal iyo dhafuru Roma ah dhafuru weeyaan ha dhafuru weeyaan saxad yaa ma bakaayta saxad bedela inta gurtaydi ma dirbaad gurtay ha isbaas nuu yugu jiraa hadda ma yaqaan meel kale